وحوي أنا كل عرف شيء إذا هدي ساعة كهضمه وحوي يعني هرت إني كان محاكوا له جبهة جاء ماش عايز تاع وحقوف الشلمي وكل أبوبي ويعني ما ركت لقى تفسي شيء كجاء من بحين ويعني ما ركت شرف الرو أدي أدوين وكقاضي فقال كي قوش عدة أيو كرامة الروين كقاضي مركا إني كان مركا وحو وكوتشيليا غوغا اوغل يروس كغام ميرتي او كغادي غوشات يروس كغام ميرو تتكاشي او عدد نبات طبعا هو اسمير او طب نباتا او ترى هو يوتور تمدو لكيريا كشاكايا ايوتوريا انك يروس كغرغو ارتي يفضل حد كرا علي غوشات يوم هاكورا غوغا كصول يروس كغرغو كتبنا وعكت مريا أيو دون يا ويراهم واتاد دولة السلاسة يعني سلاسة وحق رأي عين كاوي يعني إنه هالك أبتيس كده رجابو دون يا أناو سلامو أركن صوت وها ديو كوكشري يا هو وحوي هذا حل دبانة دي أشوف دورته ما مقرشة وليه يا هذا حل كي باك هذا يا غار محام كورها نكي بروفيسور كها حس بقى صور لستي وحلا يدي كم قيد ليش دورش دي وحيابة بدن أنا نمك هالكن يعني كهذا شيء كريين أي محاكوا لها ماشى شيء كصوب حي قاسوا حوي مركوا شق شقين لا شق شقين يدب كرير أوضل ساعة وكان أكثر أو مريو إسكت ده إنه أكثر مريو عيب ترى استجم مريو وقول شعدك صوك هذي أتبع سوق فرحسنا يا رجل رمتي وعمل فيني سيد ونعكسن وقرتي سلطان وحرب أنا نقول ديو جنان كوريس جايان كلونا هاي سومالي بدن بسوي دينا يسا أرين كان سيد اللوج هاي مركيد بتبدن أكد عبد الله سعند يد قال كيحو جنا السومالي لان عيدا كيدو لجنا الشعب كيد دجان كا إس إس إي وقدم بنتنا لوجات كاد عيدا كي السومالي لان جوج عدل وإس إس إي مدة إمام الجارة نقطية دولة فدرال كأقون ستي ما دامت قيب كتاي حبناها بقنا كأي قبلك قوان نوع سيو كلمكو تاميسان هل كاي يبعي قوان لما دامتك اساسي مكو تاميسان سفيعان نوحوي يعني حتى كل عرق تديدا وحوي ودك الصوماليا لحدا كيبو قاتي حرن ماذا قول روحي قادتي لحي اللي باتكي تشون قول روحي قادتي كودي اللوريو marka anagu sida yaacna maareeyta maxaa kula khaatumo kale oo baan kala dambaynay waxa weeye gobolnimo inay qaadanayso gaar ah gobolka awdal shakiigaba jira aniga wax shakiga iga jira ma jiro waana la wadaa hawsheedana way socotaa gacantana ku hayna waana socotaa meelo badan bay ka socotaa waana arintaasi dhawaan bay la fuli doontaa idinkaana arki doonaa hadii ilaahay marka inta door bidl lehdeen awooda wax isaga dhicinta muusabiixi guankeena wuxuu yahay inaad intay goor tahay aad ayihiina u fariisataan kulli dadku hadda waa baraarugay dadku horta runtii dadku maxaa qulaha ma hubaysnayn oo dadku waa dad nabadeed sida uu sheegay waa dad beereley ah waa dad yaani beerahooda qotan ninku walba beer iyo wuxuu leeyahay 10 saacad waa dad yacni maareeyta xadaaradii ilbaxnimo ku caanbaxay iyo aqoon marka waxa weeye hadii xaaladdu maxaa ku jiraa kulli way arkayaan maanta in aanay deganaashii iyo xasiloonidii ari meesha ka sii baxayseen walba waa u jeedaa kan walba wuxuu ku qasban yahay shaqaysa inuu qorisiisto shaawis ku u diyaar garoobo duulimaadka uu ku soo wado ninkaasi maxaa ku jiraa jabhadka ee mannahay waa yahay yar garoban nin walba maanta dareenkaas uu qabaa inuu neefka u leeyahay oo qori ku yisado waxa weeye nin kasto aqli leh taasi waa yahay ugu dambeyn aan ku weydiiyey sida loo gahay gobolka awdal siyaasiintooda
maamulka Soomaaliland intii doorashada dhacaysay amba madaxweynayaashii isaga dambeeyay hal mid oo kamida kama uusan noqon madaxweyne maamulka Soomaaliland marka laga reebo ku xogeenka oo imka seeliciid uu ku matalo dhanka dawladda federaalkana jagadii ugu sareysay labada jagay ugu sareysay ee ra'iisul wasaaraha ku xogeenka iyo gudoomiyaha aqalka sare beesha maamulka ku awood leh ama ku sidka badan saamiga badan ayaa haysata marka intaan oo sana inaad iska qanacsanaataan maxaa idin kugu wacnaa hurdadeed in ku dheereeyo oo yaani dadka awdal sheegaysa safiyan dadka ree awdal waxa weeye waaniga ku sheegaya waa dad yaani ma aragtaa qaab ilbaxnimaa ayay wax ku raadiyaan ma aha dad dagaal iyo qeylo iyo quuq iyo muran wax ku raadiya ma aha waa dad xadaariya si ilbaxnimaa oo deganaashaa oo qurux badan bay wax ku raadiyaan hadday ku waayaanna kama daba qeyriyaan waxa weeye waad ogay runtii waxa weeyaan halkan runtii waxoogaa ninkan xasan sheekh ma nacdayn dadka ree awdal aad iyo aad buu jeclaa waxoogaa arrimo yaryar oo hadda aanan halka ka sheegaynin oo isdhaafdhaafay ayaa keenay dhibaatada yacni maaragta dibka abuuray oo keenay in waxoogaa indhaha laga leliyo ayaa waxoogaa arrin waxa keentay yacni maaragta waxyaaba anigu aan ogahay maadaama odaygii weynaaye reerkaan ahay waayaan laakiin taa marka laga soo tago ilbaxnimada ma 30 sano idin ku gaartay inaad sidkiina ku weydaan maya waxa weeye qasab maaha moogtay inaad mar walba adigu dagaal un ku jirto waxaan ku weydiiyey dagaal ma ahan xuquuqda siyaasadeed ee idinkala sidbatay maamulkii Soomaaliland iyo xagga dowladda federaalka hurdada maxaa idin dheereeyey halkaadna fahmay dee xagga Soomaaliland baad galaa Soomaaliland iyo dowladda federaalkaba gobolka awdal siyaasiyiintooda iyo bulsho ahaanba xilalka ugu saameynta badan in beesha rarshi isxaaq idin kaga bataan maxaa ugu wacan waxa ugu waxaan sawirada ku sheegay nimankani waxa weeye way soo jirhadeeyeen nin la oran jiray magista xayla maryan ayaa soo gacan qabtay wadanka u qabtay gacanta ugu dhigay kadibna u dhiibay xukunkii iyo maamulkii iyo sadda wixii oo dhan ku wareejiyey ku wareejiyey sidiibay markaa iyagu yacni maaragta arrintaasi ku hantiyeen waxa weeye tirana kumay hantiyeen qayo kalena kumay hantiyeen arrinta qaabkaas ayay ku hantiyeen waa la socotaa yacni maaragta waxoogaa ee kulley waa dadka ree awdal markaa waxa weeye halkay ka dagaalami lahaayeen waxay ka doorbideen inay deganaashiyo nabadgelyo kula wada noolaadaan maadaama maxaanku lahaa dee wax walba aan dagaal lagu dhammayn karin waxay go'aansadeen inay si nabadgelyo ah u wada noolaadaan taasina hadda meeshii way kasii baxaysaa oo waad ujeeddaa marka runtii dee waxa looga shadbursaday waa taa hore aan kuu sheegayo oo yacni maaragtaawaayahay xukunka hore ee maxaa ku dhahaa gacanta loo geliyey wey maxaa ugu dambeeya hadalkaagu aniga hadalkayga waxa ugu dambe hadalkayga waxa ugu dambeeya dadka reer awdal ha midoobaan dantooda iyo maslaxadooda ha u midoobaan waa inay cadowgooda iyo nasteexoodana kala gartaan waa inay wax walba diyaar u ahaadaan wax walba inay diyaar u ahaadaan oo ay gacmahan maran maxaa ku dhahaa bedelaan faramadnaanta iska bedelaan oo ay diyaar wax walba u diyaar u ahaadaan baa hadalkayga ku soo koobaya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.